بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو لبادا قضبادا ورقا وقدر كرون. دولة بريتانا يتلاوو هرمر لكوت المانتي هشيس كدوان دحمري وقامياشا مامول قبل جدي دولة دحي هنانكا قرن ايكا دعي مقالة مقدشو كدب قرال مانتا يسوس ارتي دولة بريتان كاسو كغهد ليسي حالدها دالكا صوماليا يوليبا ارمحاسي. gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Xamar, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo shaqaalaha dawladda hoose. madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiinta hay'adaha shaqaalaha ee Soomaaliland, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid lagu lafaguray arrimo dhowr ah oo khuseeya Soomaaliland. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dila maanta ku fulisay askari booliiska ka tirsanaa oo lagu eedeeyay inuu horey u geystay fal dila. hay'adda cunnada adduunka u qaabilsan ee qaramada midoobay, marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano WFP, ayaa gargaar cunto nafaqaysan gaarsiisay magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay in lagu nafaqeeyo dadka nafaqa darrada haysata iyo weliba dadka kale ee saameynta adag ay ku yeelatay xaaladaha abaareed ee ka jira dalka. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn. saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay inay sii kordhay khasaarihii ka dhashay weerar shalay kooxo hubaysan ay ku qaadeen xero ciidamada militariga ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Afghanistan, iyadoo la sheegay in tirada ay kor u dhaaftay ilaa iyo 135 askari oo la sheegay in maalintii shalay lagu dilay gudaha xeradaasi. dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in la aqoonsaday ninkii dhowaan dilka ugu geystay bartamaha magaalada Paris inuu ahaa nin horey dembiyo kala duwan u galay, kaasoo la sheegay in muddo 14 sano xabsi ku soo qaatay gudaha dalkaasi. qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii ciyaaraha iyo weliba kalamaan ayaa warkaad ku daaban doontaan u diyaargarooba.